xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ee maamulka degmada Jowhar ee shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa waxa ay ka hadleen isbeddelka magaalada Jowhar waxaana shacabka reer Jowhar ay ka dalbadeen inay ka qayb qaataan sugidda amniga alxamdulillaah ana shukrulillaah ee aad mahadsantihiin ee dadan star ee degmada Jowhar ee nasiibkeedu waa nasiib aad iyo aad u fiican ilaahay marka hore caasimad Hirshabeelle noqotay marka ee waa degmo ee aad iyo aad u nasiib badan waaye ee waxaan leenahay degmada Jowhar dad ee isku kalsoon shicib iyo maamul ee heer degmo heer gobol iyo heer dowlad goboleedba intaba way joogaan ee aad iyo aadana loo shaqeeyo hayaa shaqaduna si fiican ay u socotaa amniguna wax la isku halay kara waaye horumar ee dhan walbaana aad u degmada uga jiraa marka degmadu waa degmo maasha Allah ayaan leenahay ee dadkii noo yimiday oo heer walba ka kooban ma soo dhawaadaan leenahay ee waa mahadsantihiin bismillaah een Hirshabeelle magaalo madaxda waa Jowhar een dowlad goboleedka Hirshabeelle ifafaarihiisu aad u fiican yahay ka dowlad ahaan ka amni ahaan aad u fiican yahay bilicda magaalada Jowhar magaalo madaxda Hirshabeelle bilicdeedu intii hore aaday uga wanaagsan tahay aaday uga qurux badan tahay shacabkeedu dhinaca abaabulka amniga aad uga fiican yahay dhinaca muraalka aad uga fiican yahay xitaa wax soo saarka magaaladu aad ugu wanaagsan yahay intii hore uga fiican yahay xildhibaanadu intii hore aaday uga muraal fiican yihiin xagga wasiiradii iyo dowladdii la dhisay intii hore aaday uga fiican yihiin uga muraal fiican yihiin abaabul ahaan intii hore aad uga fiican yihiin shaqo ahaan intii hore aad uga fiican yihiin runtii Hirshabeelle meeshii hore iyo sidii hore ay ahaan jirtay boqolkiiba sagaashan aad uga fiican tahay nabadgelyada ilaahay ayaa nabadgelye leh laakiin abniga ciidamada shacabka waxaan ugu baaqay horta inay siday u dhowri jireen u ilaali jireen abniga ay u ilaaliyaan ayaan ugu baaqayaa ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ilaahay ka baryaynaa amni wanaagsan iyo muwaafaqo guudba in ilaahayna siiyo waxa ku soo kordhay magaalada xubin musharax ah oo kursigii federaalka xildhibaanka federaalka ah ee Hirshabeelle ayaa ku soo kordhay xubnihiisii ergooyinkii ayaa ku soo xaadiray guddigii doorashada qaranku uu joogaa marka biidnillaahi kariim iyagana musharaxiin badan ayaa jirta waxaan ku rajaynaynaa ilaahayna ka baryaynaa muwaafaqo iyo in mid khayr qabi ilaahay uu ku soo bixiyaa ilaahay ka baryaynaa haddana si fiican ay u degan tahay doorashadan waxay u dhici doontaa si aad iyo aad u wanaag badan si muwaafaqo leh ay ku dhici doontaa si qurux badan ay ku dhici doontaa biidnillaahi bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa xildhibaan Yuusuf Sheekh Xasan Maalin Jeele waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta waxaa farxad weyn ah noo ah in caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle in mar labaad lagu sii qabto hayo doorashadii oo u tartamayaan xildhibaano qaran marka waxaan leenahay waa ilaahay mahadiis dowladdan waa dowlad goboleedka Hirshabeelle waa dowladii ugu dambeeyey haddana waxqabadkeedu waa wax aad u fiican oo la dhihi karo wax la taaban karo iyo dhowr maalmood waxaan dhihi karnaa isbeddel weyn ayaa la gaaray dhan kastaba dhinaca amniga dhinaca fara badan marka waxaan dhihi karnaa waa isbeddelada hadda yani magaalada sii galoweyso inba caasimada inba dowlad goboleedka Hirshabeelle qaybo yar kala duwan waa waxyaaba aad iyo aad baa maasantihiin kursi lagu qabto dhinaca doorashooyinka Hirshabeelle markii la aasaasay 9 Oktoobar xildhibaanada la aasaasay kadibna xildhibaanadu waxay doorteen guddoomiye baarlamaan kadibna waxay doorteen madaxweynihii beriga madaxweynihii hore Cali Cabdullaahi iyo madaxweyne kuxigeen ay doorteen isla markaasna waxaa doorasho loo galay aqalka sare waa lagu guuleystay kadibna waxaa doorashooyin kale lagu qabto aqalka hoose waa lagu guuleystay marka waxaan dhihi karnaa dowladdu markaas curdan ahayd oo bila jirtaa doorashooyin lagu qabto dalkan waa lagu guuleystay haddana waxaan leenahay doorashada hadda in la rabo in lagu qabto aqalka hoose ee bisha waxa uu tartamayso waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan ku dhamaato maadaama yani iyadoo dowladdu cusub tahay intaasoo in doorashooyin la soo qabto haddana way kasii fiican tahay dhinac kastaba dhimad amni ha noqoto amba dhinacyada kale liibaan cabdille maxamed liibaan lakimaan star tv